ogow waxaad maanta beerata ayaad berito heli doontaa. Waqtigaaga fadlan, waqtigaaga maalgeli, fadlan waqtigaaga ilaali. Isbeddel samee, isbeddel samee, isbeddel samee. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فيديو كان وما حل دونه وحكو سابسان فرسموين كي تكنولوجيا دان اسكو نقاني، لكن هو فيديو كان هو فيديو كو سعود دمان دليرت الصوماليات ملول باي جوغان. وحا اغاتا وقت كان اني تاي وقت كي ادي اسمال جريليت، وحا اغاتا وقت كان اني تاي وقت كي ادي وحبادن قبسليت، وحا اغاتا وقت كان اني تاي waqtigii aad adiga abuuran lahayd beerta ma ahan waqtiga adiga beerta aad cun lahayd. Waxa waataa waqtigan inay tahay waqtigii aad adiga ismaal gelin lahayd ma ahan waqtigii aad adiga u sacbtoomi lahayd dadka guuleystay. Weli lama gaarin taas, waa waqtigaaga. Fadlan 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 is adkee, wuu xilligaaga ayaa la gaaray. Runtii waxyaabo badan oo aan arkay ayaa waxa ay sababeen inaan soo gudbiyo fiidiyowgan iyo fariintan. Waxaa ka mid ah, waxaan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo gabdhii wiilal iskugu jira, kuwaasoo runtii waqtigooda qaaliga ah ku bixinaya dad kale waxa ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah gameka PUBG, runtii waa wax aad looga xumaado. Waxaad arkaysaa qof waqtigiisa ku bixinayo qof kale waxa uu sameeyey horumarka uu gaaray. Fadlan, waa markaagii, waa waqtigaagii, waa xilligaagii. Hadda kaka, hadda fadhi kaka, isku day, isku day. Waa filayaa oo waan ogahay adiga iyo asxaab kaleba waxaad isku madadaalinaysaan waxyaaba aan macno lahayn. Waa ogahay inaad iska dhaadhiciso fikirka ah cidaydu lacag ma haystaan. Waan ogahay inaad iska dhaadhiciso fikirka ah anigu ma haysto qof isgarab istaaga. Haddaba mid ogow, dadka taagay ama dadka taga meel sare ma haysan ayaguba dad hor istaaga ama dad dhaca sidaan waaye. Laakiin adigu waxaa haysataa walaal ku dhiirigelinaya, waxaa haysataa walaal ku dhahay waxaana kaa qaldan. Fadlan ogow, waqtigaaga ayaa la gaaray, ma ahan xilliga u camiri lahayd dadka kale. Waxyaabaha aan sidoo kale aadku la yaab waxaa ka mid ah dad dhalinyaro ah oo runtii boqolkiiba boqol waqtigooda aan waxba u maxaliyada u xisaabsanayn. Wax walba ay sameynayaan, wax walba ay ku dhaqaaqayaan. Ogow waxaad maanta beerata ayaad berito heli doontaa. Ogow waxaad maanta beerato ayaad berito heli doontaa. Haddii aad maanta beerato fadhi iyo raaxo, berina waxaad heli doontaa kuleyl, rafaad iyo silac ayaad ku noolaan doontaa. Waa waqtigaaga. Fadlan waqtigaaga maalgeli, fadlan waqtigaaga ilaali. Waan dareemayaa dhalinyaro ayaa tahay, yeysan kaa tanbadin, yeysan kaa tanbadin axwaasha adduunka, yeysan kaa tanbadin axwaasha madadaalada. Hadda waa waqtigaaga. Lama joogo xilliga aad nasan lahayd, lama joogo xilliga aad la sheekaysan lahayd dadka guuleystay. Waxaa la joogaa xilliga aad adiga ismaalgeli lahayd, waxaa la joogaa xilliga adiga aad isdiyaari lahayd, waxaa la joogaa xilliga aad wax badan qabsan lahayd, waxaa la joogaa xilliga aad dadka isbari lahayd, waxaa la joogaa xilliga aad ogaan lahayd adiga meesha aad ku fiican tahay iyo meesha aad ku xun tahay. Lama joogo xilliga aad jiri lahayd sheeko beene beeneeda, lama joogo xilliga aad la socon lahayd dadkan u qalmin noloshaada. Waxaa la joogaa waa xilliga adiga aad noloshaada toosi lahayd. Waxaa la joogaa oo aad jaanis ku haysataa in waqtigaaga iyo noloshaadaba aa wax badan ka saxdo. Weli jaanis ayaad haysataa. Isbeddel samee, isbeddel samee, isbeddel samee. Yaysan dhicin in facaa shalay isku meel aad jiifa jirteen inuu maanta kaa koreeyo. Waa wax lagu xumaado runtii. Waqti ayaad haysataa, hadda ka faa'iideyso, waa markaaga. Ogow, nolosha waqti ayaad haysataa, waqtigaad aad haysato kuma soo maraayo.
ogow daqiiqada aad ku daawanayso fiidiyowga dib kuuma soo marayso waa daqiiqad kaa go'day noloshaada oo nafsadaada ku go'day. Fadlan ha noqon iska imaada dunidan ee noqo qof dunidan wax ku soo kordhiya. Sidoo kalena fadlan raali geli Allahaaga, waan ogahay aniga iyo adiga dad badan oo daawo doona fiidiyogan inay Allah subxaana wa taala arageliyeen. Raali geli Allah subxaana wa taala si hadafkaaga iyo noloshaada u toosto. Intan ayaa ugu talagalay fariintan. Fadlan waxay ku socotaa qof walba oo dhalinyaro ah, fariintan waxay ku socotaa qof walba oo dhalinyaro ah. La wadaag dhalinyarada si uga faa'iidaystaan, si u ogaadaan waxyaabaha qaldan ay ku hoos jiraan. Waa markaaga eeka, sidoo kalena isku day inaad wax la imaato. Guul wacan ayaan ku rajeynayaa.